waa ku dhowaad 40 rag reer guura ah oo banaynaya waddo gawaaridu adeega ula soo marto deegaankooda. Waxa ay shaqadan soo wadeen 8 sano ee ugu dambeysay oo ay sameeyeen xagaaf dhan 37 kilomitir. Iyada oo ay ahayd aroorkan aroor waraabireed, aroor oodan, waddaduna ay mari jirtay geel doora. Markaa iskutashi badan baanu samaynay, dadku markuu xanuunsado, haddii ilaahay safarka, haddii ilaahay qadaraayoy, hayaanka reerku markuu guurayo, wax badan baanu nasoo food saaray. Marka waxaanu iskutashi baanu samaynay, iskutashigaasu wuxuu yahay inaanu waddo keenno caano badan. Ragga waddadan samaynaya degsiimadoodu waa kuwo inta badan ku neg deegaankan oo ka tirsan buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, kaas oo ka mid ah dhulka ugu cagaaga badan Soomaaliya oo ay horay ugu yaraayeen jidadka gawaaridu marto. Midda hadda laga shaqaynayo waxaa qoysaska miyigu ku maalgeliyeen xoolahooda. Hay'ada wax maalgeliya iyo kuwa baris bixiya iyo ma jirin. Adhiga iyaga baanu qaybna iibsan jirnay, qaybna ku qalan jirnay. Qaybna waa iibsan jirnay, raashin baanu soo siisan jirnay, qaybna waa ku qalan jirnay. Iyo nafaca kaloo ay leeyihiin caanaha iyo haddii ilaahay iga qadarayo waxyaabahaas oo dhan baanu ku maalgelinay waddada aad aragtay. Sida jidkan howlaha shaqo ee reer guuraagu wada jirka u qabanayo, waxaa ka horreeya shir inta guurtidu iclaamiso la isugu yimaado, kadibna lagu guddoomiyo talo la wada gaaray. Reer miyigu waddo isku xidhan oo haddaba qadarkeeda leeyahay, dhaqankoodu wuxuu yahay dhaqan isku xirasha. Waxaa dhaqanka keenaya odayaal baanu leenahay, odayaashu markii ay soo jeediyaan waxu khaafiya ma jiraan, dadka nugul bcid bu ku noqonaya. Waa ku dhaqaaqeena, waa samaynana. Sidaa darteed waxaanu oranaynaa waxba fakir baan isweydiinaynaa. Fakirkaas wuxuu yahay warheedhi waddada see halkaa wax libaan uga gaadhna, ama haddeeba qadar waddo u furanna, ama haddee ceel gu qodanna, ama haddeeba qadar nadaamka ugu samaysana. Sidii uu isku raacanay, isku wada waafaqnay, waa samaysanayna, waa ku dhaqaaqeena. Wakaa hay-ad lacag kaga badoono, dowlad lacag kaga badoono, bacbisin lacag kaga badoono, xolaygaan ku samaysana. Markii aanu samaysano waa kaa sudaa siyaasaan horumar ugu gaara. Tabta xoolaha shaqadan lagu qabanayo reer guuraagu u qaybsado waxaa lagu qorsheeyaa bilowga shirka, iyada oo ni walba qoondada uu kaga qaybgelayo loo eego xoolaha xerada ugu jira. Ninkii shaharkii wuxuu qabaa $100, $150, $200 ba ugu badan. Ninba inta xeradiisu leegtahay baa la miisaamaya. Ninka ariga badan waa $200, ninka dhexdhexaada waa $150, ninka kale waa $100. Xooguna waa sabiilullah. Markii ay 8 sano si wada jira uga shaqaynayeen iyaga oo arigooda intifaacsanaya, ayay dhammaystireen xagaaf deegaanka ku xira degmada Baran oo 37 kilomitir ah. Kadibna waxa ay bilaabeen waddo kale oo deegaankooda ku xirta degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Haddana waxaa noo muuqatay waddadii inay oodan tahay oo waddadii Laasqoray ay ka oodan tahay, oo marka aanu rabno inaan Laasqoray qabanno inaanu Baran ku noqonno oo geeldoora soo marno, waxaa noo muuqatay inaanu halka ka dusinno oo caano badan geeldoora isku xidhno. Waa sida xirfadaha kale oo dhiirigelin kama maarato shaqadan raggu wada jirka u qabanayo. Howlaha miyigana mid walba sidaas ayay u leedahay hees howleed u gaara oo goobteeda looga jiibsho. Waddada markaan samaynayno waxaan leenahay waddadiyii hore waa warwarin jiray, deegaankani waxa uu ka tirsan yahay buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, kuwaas oo ka mid ah meelaha Soomaaliya ugu qabow, waxaana ku badan dhirta oo waa kaymo madaxa iskula jira, iyadoo mararka qaarkoodna ay soo fariisato cariyaamo iskaga kaa gudbaysa in aad meel dheer wax ka aragto. Arrintaasi ayaa sababtay in casar dheer shaqada laga rawaxo maalintii aan joognay. Laakiin inta aan loo carraabin xaafadihii saaka laga yimi ayaa barbaartu halkan ka jabsadeen ciyaar dhaqame.
jaar oo hadba mid lagu jeebinayo laakiin gobolka Sanaag waxa ugu caansan kuwa laga ciyaaro jaandheerta asar aheer guuraa abaar la jeebinay kadib waxaan baran u maray jidka dadka deegaankani sameeyeen iyaga oo xoolahooda biilanaya maxamed xasan dhalo degmada baran